بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنا تو عن داوديال ملول باي جوكتان كسو دوادة وركة تلفشن كيس بي سي او حلقان آدك داوان إيسان حرون تيسر دحيه امغالة بوساسو او قدو بدا هو راركا كودو قدور كورونا وحاكامي دا madaxweynaha galmudug Cabdikariin Guuleed oo dhagax dhigay oo dooyin laga hirgelinayo magaalada Cadaado oo xarun u ah maamulka galmudug musharraxa madaxtinimada Soomaaliya Jibriil Cabdulle oo si aad ah loogu soo dhaweeyay magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubada Hoose wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland oo tababar u furay 30 ka mid ah saraakiisha dawladda hoose ee degmooyinka Soomaaliland gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaaga oo ka warbixiyay waxyaabihii uu qabsamay intii uu ku sugnaa xafiiska maxkamadaasi Ban Ki-moon oo golaha amniga qaramada midoobay u gudbiyay warbixin sheegaysa in burcadbadeedda Soomaaliyeed ay haystaan 400 ruux madax furashana ay ka rabaan musharaxiinta oo tartamay aqalka sare ee maamulka Koonfur Galbeed oo soo bandhigay waxqabadkooda xilli la filayo in si toos ah ay u soo gudbiyaan maamulkaasi aqalka sare ee dawladda Soomaaliya shirka horumarinta degmooyinka Puntland oo maalintii labaad ka soconaya magaalada Garoow ee caasimadda Puntland gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo siyaasiin ku sugan magaalada Beledweyne oo soo dhaweeyay mas'uuliyiinta cusub ee maamulka Hirshabeelle dawadayaal intaasii waxay ahaayeen qodobada wararka nuxurkooda kuwooda ugu doorka roon goor dhow hadii ee beedmo waxaa daawan doontaan warkaasi oo dhameystiran hase ahaatee